كلنا يسوع يمادن مسؤولينتا عقاشة للنيرادا وحجرتك سلادينتا كسوة شيدا قولا الصول يسناك أيه وشيد كيسوا ها دور كومهم سنايك قادن كران وعيقرينتا بلشدة سيدي أيو قادن لهايين كارك عد بحنتا يدوان كبلاما يقبل هذا الصول يسناك وحانا مناسبة داسي كسو قيب قليل قدومي كحيقين كسد حاذا حسب الحاكم كترادا طلق هاي كل مية اغاسمها قودة وسارة درمها قودة شمهورية سومالي لان اغاسمها هايدة طورست يوم دارها دا سومالي لان قدومي كحيقين كهايدة او ديار قروق افوين كيكايد كراشين كقرنكا مسؤولين يهلان يرى وحانا وقهرين الكاسي كهالي حسين اذن حتى قدومي كحيقين كسد حاذا حسب الحاكم ككل مية شركة وحكوسة بسن يهي إن maxay ahay tooy dadka la ururiyo isku fikrad laga noqdo ee diwaan gelinta hadii la ba qadarkeeda leeyahay ee lagana qayb qaato si weyn diwaan gelinta xil la saaro ee sidaana waa arin la isku ogyahay marka ee sida qura ee maxay ahay tooy Somaliland and Falki aynu kulahayn ee la tabayay aynu uga qaadan karo waxa weeyaan inaynu maxay ahay tooy waad ogtihiin xaaladu say tahay inaynu hawshaas xil weyn la iska saaro la garto la fahmo waxaan la isfahansiiyo marka shirkana waa la wadi doonaa waana salaamayna xukuumadda ee madaxweynaha arrimaha nabadgelyo ee heerka sare aha ee wax loo qabtay ee shirkana uu la socdaa ee xisbiguna waa la socdaa ee sidaas aynu hawsha u wadanayna waxaan na daashatay dadkan iyaga is haya dadkan waa tafaraaqsan dadkan waa kan dadkan waa kan ilaahay shuushka waa naga qaaday tafaraaqna ma jiro sidaa la isku ogaado adaalay waxa iyaguna halkaasii ka hadlay gaasimaa hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka hay'adda u diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka mas'uuliyiin iyo dhalinyaro dhamaan anigoo ka wakiil ah kuna hadlaya afka dhamaan ee xubnaha kala duwan ee dawladda ee ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaan halkan uga faa'iideysanayaa inay dadkaygu isdiiwaan geliyaan sida dadkeenii aqoonyahanka ahaa iyo siyaasiinta ahaa ee dadka matalayay halkan ay maanta go'aan ku gaareen dhamaantayna waan wada baxaynaa hadii aynu nahay wasiirro xisbiga gudoomiyihii nagaasimeyaal guud nagaasay waxdo dhamaan in dadka deegaanada Sool Sanaag iyo Buuhoodle oo Togdheer ah inay isdiiwaan geliyaan baan baaq dheer ugu direynaa waana tiin rajeynay dadkana waxaanu leenahay ay isdiiwaan geliyaan meel kasta oo joogaan waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa dadka inay isdiiwaan geliyaan oo kaarka qaataan intii aad habsaami lahayd oo waad habsaanteen dadka waxa la qaybsado dadka dalka Soomaaliland baad leedihiin meel kale meel hidine dadka wax la qaybsada 30 sanoodood baynu hadhay oo isdiiwaan geliya oo waligaa caban mayne dadkan inaga ugu badan ugu miisaan weyne isdiiwaan geliya waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo golihiisa xukuumadda iyo taliyayaasha ciidamada baan iyagana halkan salaan uga dirayaa shirka caawa halkan lagu qabtay oo daarana sida isugu wacyigelin lahaayeen dadka ka soo jeeda deegaanada Sool Buuhoole iyo Sanaag Koonfureed wacyigelinta diiwaangelintan ee halkan la isugu yimi waxay daaran tahay oo ay kaga duwan tahay diiwaangelinihii hore diiwaangelintan hadda lagu tartamayo ee socota waxaa lagu dooranayaa baarlamaankii iyo golayaashii deegaanka waxaan ku baaqayaa dadka deegaanada ka soo jeeda haday yihiin dhalinyarada iyo hablaha jooga Hargeysa ilaa Boorame ilaa gobollada meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay diiwaangelinta ka shaqeeyaan oo ay aadaan waxaan leeyahay wuxuu daaran yahay maanta isku imaatinkan caawaanu halkan isugu nimi waxa weeyaan si loo qaato kaadhadhka gobollada Sool Sanaag iyo Cayn waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay qaataan kaad qaadashada codaynta taasoo faa'iido badan ay u leedahay hadday xildhibaan tahay
هذي نقوله ده يعني تهي مرك هاد كار كقادته أدنى وح بعض عضين كرتها تب كنا ويكون عضين كرا كلن كيجان عاوة ددوين هالسقوي ميت إكسو شيء ده صار ليه السنة جي عين وح السقوي مدين تدرجلين ته إيو كار قادش هذا مرك شاء الله وحنا لنا هاي كار قادش هذا وأتكلي عدك كلي قفك كلي وجوهيلين كرنه أنا قاعد نوجهلين كرتان تدكين أدوجهلين كرتان كدورن سنة دوجهلين كرتان وحمانت لو ترتمي وعد ما هتتكلم إنه كهرنا إن شاء الله بإذن الله كريم.